aniga magacii Abdulkadir Ismaaciil Maxamed Islaaw oo degmada Waabari degan xaafada gaar ahaan oo uu sheef loo yaqaan marka oo ahay shaqadoon oo jaamacad oo hadda waqti ahaan aan marayo oo aan barnaayo kuliyada medicine oo diplomaanka qaatay baaj ahaan ay idiman ani shaqo raadis waxaan bilaabay markaan dugsi sare aan dhameeyay aan bilaabay 2010kii aan bilaabay aan shaqo raadis bilaabay waayo waxaan isnaa dugsi sare dhameeyay maanta dugsi sare inkastoo aan dhameeyay waxa soo baratay wax dadku uu qabo waalidintaadu wax uu qabo aan isdhahay ani hadda 22 jir ahay wiligay alle waa bari aan deganahay haddana waa deganahay degmada waa bari marna ma ka qaxin dad oo far badan qaxi waa jiraa dagaal far badan oo ka dhacay waxa dad ka qaxay dad ka guuraa ka anay ma ka guurin wili meesheedii aan li dhaliyay aan joogay ilaa hadda oo net aan tagay internet ah meeshii aan CV gii oo haystay daa waa bedelay CV yaal kala sameeyay internetkii aan tagay CV gii yaraa iyo waxa ay tusay iga caabiyay markuu iga caayo okay waay u dhaa CV gii aan intee soo aweesay markuu waxaan dhaa waxyaal qalad iyo wax ma ku jiro maayo u dhaa okay waay waa soo qaaday CV gii salaam qaba karana wadanka horta koow inaa ayaga la qabto oo ayaga oo maanta macnaa la dhiso oo niida la dhiso waxa la waxay u baahan yihiin markii la siiyo waxaan aaminsanahay maanta inay aad iyo aad ay wax u qaba karaan waxa la waca macnaa dhaqaalo iyo hadaa maanta wax lagu taray inay wax qaba karaan waa aaminsanahay aniga maanta waxaan is leeyahay mid horeysa qofka baahan iyo qofka dhargan isku mid maahan marka uu horeysa qofka maanta tabar dareesan oo la arko wadada marka la soo maro qofka oo beerka dhulka ku hayo kow ninkaas inaa la qabto tan dambe markaas hadan qofka normaalka inaa loo tago laakiin kow qofka baahi haya la dharjiyo markaas qofka kale loo imaado markaan soo baxay hamigeyga rajadeeda wuxuu ku jiray maanta waa lagu aqbalaa camal waa shaqeyn doontaa meesha hadduu ilaahay kiraalan qabo ninka micnaha wuxuu idhahay booskii u buuxsamay insha allah laakiin waa kusoo wici doonaa taleefon ay ii qaateen taleefankeygii waa kusoo wici doonaa ydheen taleefanka lambarkeygii waa soo siiyey ana waa kusoo wicinaa ydheen meeshaasa hadda raja aan ka rajaynaa ee meelayaal kale internetka khadka waa galay qof walba wuxuu ku dhahaa anagaa kusoo qabanayno ayaa ka warsuga hadduu ilaahay karaan ani mustaqbalka dambe waxaan rajaynaa hadda 2 sano kadib waxaan rajaynaa inaan noqdo doctor inaan noqdo waayo inkastoo hadda medicine aan barto jaamacadda medicine semester hadda semester 6 ay sanadkii saddexaad 2 bilba fasaxaan leeyahay fasaxaan ku jiraa 2 soo 4 hadda markuu dhamaado waxaa laabanaa dib u laabanaa semester 7 aan bilaabaa waxaan rajaynaa waxa dadka dalka Soomaaliyana waxa uu qabto waxaa macquul xataa inaan naqa doono mustaqbalka doctorka dunidu uu caansan inaan naqa doonaa macquul ah qofka bini aadankana micnaha ma la sidhihi karo maanta waxaa aqoon zaa'id iyo wax iyo malahan waayo hadda aniga inta hadda aniga aan 3 sano hadda aan jaamacadda aan dhigto inta hadda aan barto waxaan aaminsanahay dad soomaali inaa wax aan u qabo karo qof alla qofka alla qofku u naqdo dhibaato aad iyo aad far badan ay u jiraan hadda dhallinyaradii oo lisdhahay maanta micnaha wax aqabtaan mise wax abartaan wadadee iska taagiyihiin laakiin aniga waxaan ugu yeeri lahay inay dhaqaaqaan niida ay iska dhisaan ee wax bartaan meel alla meel walba shaqo CV inay samaystaan ay raadiyaan waxaa macquul ah meel markaa tagti meel inuu ka helo qof walba qofka kale inuu kala kificin yahay macquul markaa nasiib badan yahay
meel oo baa galaan madaxa darbi ay ku dhuftaan meel oo meel way helaan ayagoo meel sare ayuu joogan waa la arki doonaa duu ilaahay karaan la qabo